magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga ee dawladda Soomaaliya kaasi oo loo furay madaxweynayaasha maamulka goboleedada Soomaaliya warqoraal oo ka soo baxay shirkan ayaa waxa lagu faahfaahiyay ujeedada shirkan waxana u dhignaa sidan ee xarunta ku meel gaarka ah ee dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ka furay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Baydhabo waxa lagu lafaguri doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka hannaanka federaalinta maaliyadda doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed shirkani waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dawladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Hir Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xasan Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa lagu dhigay qoraalkan ka soo baxay shirka ka furmay maanta magaalada Baydhabo ee dawladda federaalka ee Soomaaliya shirkan ayaanu ka qayb galin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Sayid Cabdullaahi Dani kaasi oo la sheegay in la yahay hadda sababta uga maqan yahay ma jiro waray ka soo saartay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay ujeedada uga maqan yahay Sayid Cabdullaahi Dani shirkan iyo warisaha ka soo baxay uu ku faahfaahiyay ama uu kaga hadlay sababta uga maqan yahay shirkan balse warar laga helay ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Qadar maana deeq bulsho TV Hargeysa. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiib. Madkeeshi samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato